gabadhan iyo boyfriendkeedu waxay u maleynayeen inay yani sidaan leh ay wax walba ugu dhamaan doonaan, laakiin yani caqliga lisdheeray marka lagu leeyahay saan camal waay, sababtoo ah ayaga oo ku jira xeradii booliiska oo qolla gashtay ayba ka diskasta garaynayaan dharka ay xiran doonaan, waddanka ay tegi doonaan, waddamada waddanka ay ku horumari doonaan. Awreer Talyaani, hodana qisa Talyaani ya rabna issoo muujiya, anoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, wana walaashiin hodane. Jaalka adiga daawanaysaan waa jaalkani adiga baratay hodan online. Haddaan dhawaa subtay daawad soo dhowga ama furan subscribe noo sar gambaleelkana furo. Videogana like saar, like furo badan iska saar. Firimaano saar like, siin share garee family asxaabtaada la wadaag. Se uga mid noqdaan hodan family. Commentarkan waxay igu reebtaa wixii su'aal ama ra'yi aad qabtid, waana kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Maanta intaan joognaa, yaa idinku dheerin clipka. Waxaan joognaa Talyaaniga. Hodane Talyaaniga aragna nasiibkiina maanta Talyaaniga qiso ka dhacday mar hore oo waxaa helay luuqadaha aan fahmayo. Alxamdulillah, hanoo bilaabato. Maanta qisadaani waxay dhacday labadii waxay bilaabatay aan dhaho saasa saxsan. Waxay bilaabatay 22-kii February amase bisha labaad 2001-kii. Okay, 2001-kii hadda 20 sano ka hor waay, soo ma? Okay. Qisadani family-ga waxa la yiraahdaa family Dinardo. Family-ga magacooda saas ah. Waxay ka dhacday Talyaaniga gobol waxa weeyaan bal yar magaalo yar. Novino Gori. I hope ina magaca sax u dhahayo. Okay. Magaalada sida la sheegay marka ilen qiso marka horto waxay dhahdeen qiso Soomaaliya maxaa u soo bandhigi weeyday ma ka faaneysa no dadkayga ma ka faanaayo because aniga Soomaali Soomaalimadan iga ma xigta qofka waxa soo qoraayo waxaan idin sheegay aniga qisooyinka Soomaaliga Soomaaliya ka dhaco ama waddankeeni details fiican ma laga soo bandhigo yaani hada wada qisooyinkan dadkii magacdoodii family-gii da'doodii waxay ka dhacday meeshii ku dambeysay bilaab ilaa dhamaada la soo bandhigaa website-yadooda soo bandhigaa laakiin anaga waddankeena weli waa heerkaas ma gaarin ka badana waa gaari doona insha Allah bi ruhanti family-ga waxa la yiraahdaa family Dinardo sa idin soo sheegay magaalada ay deganaayeen Novino Gori magacidaasaas la yiri markii ahaanti rekoobka la sameeyay 2001-kii waxaa deganaayeen 27,000 oo qof yani magaaladaas dadka degan 27,000 ayaa lagu qiyaasay. Okay, family-gan ina barano way. Family-gan waxay ka kooban yihiin aabo magaciisa la yiraahdo Francisco Dinardo, hooyadana waxa la oranayay Susie. Aaba wuxuu jiray sida la sheegay markaas 24 sano ayuu jiray. Hooyada Susie-na waxay jirtay 42 sano ayay jirtay. Jane Loka waa wiil kooban yar. Jane Loka wuxuu jiray 9 sano iyo gabadh la yiraahdo Erica. Erica waxay jirtay 16 jir ayay ahayd. Family-gan asalkooda waxay iska ahaayeen dad Talyaani ah oo dhashay kusoo barbaaray. Okay. Aabuhu wuxuu ka shaqeynayay shirkadda chocolate-ka sameysa, chocolate-yadana cuno, shirkad sameysa ayuu wuxuu ka ahaay manager. Hooyadana waxay ahayd shirkad ayaa wuxuu ahayd secretary amase gacan haye ayaa u ahayd. Labada caruurna day dabcan waxay dhiganayeen school, laakiin family-gan ijtimaaci amase qaybta dakhliga dhaqaalahooda marka la fiiriyo waxay ahaayeen dad Ilaahay u nimceeyay. Okay. Tahdiidan 22-kii February 2001-kii markii taariikhdeed ayay qisadaani bilaabaneysa. Marka hooyadii family-gan oo caruurtaan dhashay oo Susie inta baxday ilen waa aragtay wadamada waxa weeyaan waa ku lagu dhibanyahay because iskuulka caruurta adaa geeyinsa adaa soo celinsa. Hadda Sweden iyo wadamada qaar waa dhaama laakiin inta Ingiriiska ilmaha adaa geeyinsa adaa soo celinsa adoo shaqo ka soo baxa ilmihi tagay soo waday. Ma faahantay Allah ha noo fududeeyo aamiin ya rab. Almuhim hooyada Susie 22-kii February 2001-kii meelaha duhurkii 8 PM markii ay tahay 2:00 PM amase 8 saac galabsa u faahantid bo ayaa gabadheeda yar oo Erica 16 jirka ahayd ayaa waxay ka doontay iskuulka. Okay, iskuulka markay ka doontay iyagoo soo socda ayaa waxay soo mareen restaurant, way wada qadeeyeen hooyadii gabadheedii ayaa wada cuntay. Kadib hooyadii waxay keentay gabadhii yaridii guriga keentay, waxay ku tiri walaalka ayaa maanta wuxuu lahaa iskuulka qaybta sportska ayuu training ayuu lahaa. Marka halkaas ayaan hooyo ka doonaya ee guriga ma ku geeyaa mise meel kale u socda. Markaas ku tiri maya boyfriendkayga
ayaan u socdaa. Boyfriendkeedu wiil yiraahdo waaye cumar, sawirkiisa waa u jeedeen. Cumar haddaan wax yar oo kooban idinka siiyo, cumar asal ahaantiisu sida la sheegay wuxuu kasoo jeeday dalkaas Libnaan ayuu kasoo jeeday, laakiin asaga oo yar ayaa waxaa la keenay dalkaas Talyaaniga. Marka cumarna wuxuu jiray 17 sano, ericna waxay jirtay 16 sano, yacni hal sano keliya ayuu koon, amase dad isku da ayay ahaayeen. Boyfriendkeedaas marka hooyadeed Eric raali kama aysan ahayn xariirkaas, waxay ku dhihi jirtay mar walba ninkaan ka her, ninkaan iska dhaafni. Cumarna of course muslim waay, okay, waa faanteena umaleyna. Cumar marka saaxiibkeed ayay u tagtay boyfriendkeedii, boyfriendkeedii ayay soo waday guriga ayay keentay. Hooyadii marka oo Suzy ahayd canugeedii yaraa oo muxuu magaciisii Jane Loka ayay sportkii ka soo waday guriga ayay yimaadeen. Araam markeed saacadu ahayd 12 saac galabta maqribka, salaada maqribka intaa la aadi, misaas anagu fahmayna. Okay, hooyadan gabadhaanina hooyada waxay iskugu dambeysay 8 saac ilaa 9 saac, because inta wax cunayeen iskale 9 saac. Kadib gurigay timaaday boyfriendkeeday soo wadatay gurigay keentay, way qarisay guriga gudihiisa ayay ku qarisay. Kadib halkaas ayaan inoogu joojinayaa si aan yacni qisada xiisaha u yeelato. Kadib gabadhii yareed oo Eric la dhahayo oo dee dabcan hooyadaani ay dhisho qisadaanba ayada dhanaba ee ku socoto, ayaa markay saacad hooyadu 12 saac ayay guriga imaatay, markay saacaddu ahayd ku dhawaadkii amase xawaare maalaatalo adu around markay ahayd 2 saac habeenimo, ayaa gabadh yareed ayadoo ordaysa ayaa waxay u garaacday jiiraanka ayada oo qaylinaysa oo le dabcan nacaawiya icaawiya soo orda soo orda. Deriska markay albaabka ka furay ku dhaadeen maxaa dhacay, dabcan waa lagu weydinayaa, ay ku tiri hooyaday iyo walaalkay waa la dilay oo waxaa dilaya 2 rag oo hadda guriga ku jiraan. Dabcan familygii qaarna ayaday soo raaceen, qaarna booliska ayay waceen. Booliskii imaaday waxay heleen maidkii Suzy iyo wiilkeeda yar. Suzy marka madbaxa lagu dhex dilay, wiilkeeda Jane Loka oo 9 jirka ahayna waxaa lagu diray dabaqa koowaad, yacni amase doorka koowaad oo guriga xamaamka dhexdeeda ayuu canugeer ku dhuumanay, xamaamkii loogu galay halkaas ayaana lagu dilay. Okay, meydadkii la qaaday, meydadkan marka waxaa lagu dilay mindi ayaa lagu dilay guriga taale. Waliba qisadan qisa shabahda maalmo dhaweydan kasoo hadlay, haddaa xasuusataan, oo South Africa ka dhacday. Commentarka mase chanka dib u sii raac ood idinkaa dalbadeen qisadaasan, tanna way shabahdaa leh. Poliska marka gabadhan waxa familygan hooyadan iyo wiilkaan waxa lagu dilay mindi guriga taale oo cabirkeedu leeyahay 15 cm la eg yahay ayaa lagu dilay ahayd. Hooyadii ku dhawaad waxa inta jeer ee la duray ku dhaw sida la sheegay 3 jeer ayaa la duray, wiilka yarna 14 dacanadood yacni ya jeer ayaa lagu duray mindida. Sidaas ayaa meedkoogii loo qaaday. Dabcan baaritaan ayaa markiiba horey laga bilaabay in gabadha yareed interview la geliyo. Interviewgii gabadha yar la geliyay waxay sheegtay in ay 2 rag ee hooyadeed iyo walaalkeed dilay waxay inay ahaayeen bay tiri rag muhaajiriin ah, yacni black skin, anaga afrikaankeen camal ah oo dalkaas muhaajiriin, yacni tahriibayaal ku ah, muhaajiriin tahriibayaal waa Soomaali iyo ummadda Nabi Maxamed dhanba muhaajiriin ah. Almuhim, muhaajiriin ayay ahaayeen bay tiri. Sida ay sheegaysana waxay ahaayeen ay ku qeexday ayada afrikaaniin ayay ahaayeen. Okay, markaasaa lagu yiri adiga yacni noo fasir, noo sheeg ileen adaa meesha joogtay, siday wax u jireen, iyo inta walaalada iyo hooyada la dilay adu intee ku jirtay. Markaasay tiri aniga qolkayga ayaa ku jiray music, ayaa dhagaha iigu jiray ahayd, qaylada hooyada ani maba maqlayno because musica kor aan u qaaday ee, laakiin walaalkayga qayladiisa ayaa ku soo baxay. Markaa walaalkay arkay bay tiri musqushii in lagu dilayaan soo dhuuntay, yacni caqligeedaasi inay saas dhahdo ayaa soo dhuuntay bay tiri. Kadib waa soo baxay hooyaday oo ninkii, midna walaalkii haystay midna hooyaday, hooyaday baa igu tiri bay tiri baxso, sidii ayaa anu ordaya banaanka aan u soo baxay. 2001-kii sida la sheegayo Talyaanigu waxa ay ku kacsanaayeen muhaajiriinta, maadaama dhacdooyin hore ay dhaceen oo dad inta la dilay, dad la dhacay, dad tuuga u dhacday, oo dhibaatooyinka muhaajiriinta ayaa badnaa sida la sheegayo oo website ku qoray. Dabcan taas waxay keentay inay booliska, journalistiyaasha, shacabku ay ku kacaan muhaajiriinta, yiraahdeen ama dalkeena ha nooga baxaano, amase
عقوبات أمس يعني شرعي أيجا قبرايا إن لو سمايو المهم لكن مد محققين تا أمس دتك دنبي باريا شو نين كمد أها السجن أجنبي أها أو طبعا بلاك أها يصدر للشيء جايو أيا كمد هاي دتك كيس كان قعنتك وهاي وكديد وحيري مستحيل قفش الشيء عددا مؤوس سمينين صابتو أبو يري عدايمان هايا وحيابان أني وأركاي إذن كم أجيدان ميا طبعا إنتي هرودان أساق واليسك ديگا تري واليسك إنا تري أو ددكي أساق حتى كيس كان هال مرقعان تلوه ودا ساري وحيكو كعسانايين مهاجرين تا أجيدي أتاقايين أو ميل والبو إعلام كميل والبو تيفيه دا راديو يدا لغا أتاقرين دهايد دد كانان رباتين أيو دلكيني نوغو يمادين لكن نينكي مهاجر أساقنا مهاجر ميين بلاك أهاي أو كمي دهاي طاقم كي وقتي حاجة دبي بارا ياشا كمي ده هاي ايا وحو صوبان ديجاي عدامو او اه كو ويري هاو ايا قف ربو انو قف سو ديلو او قوري جيس او قصة اضو اصوص اصقع ممارن او ايمان اي او يعني نعقول معهن حدا تسالو كلامركو قف قف ربو انو سو ديلو لا سمح لا الهينا منوكسو سبحان الله وحزبي الله ونعم الوكيل هاو ايو هاو ايو اصوغ او قعمو sorry how ay asaga gacmo maran intay maado uu ugu tashana inuu guriga dhexdiisa mindida uu dadkaas ku dilaayo oo ka qaato taas point waa pointiga labaad waxa waayo yari gabadhaani yari markii ay banaanka u soo baxaysay waxaa la daba raacay raadkeedii because kabeheedii ayaa dhig taabtay ahayd kabeheeda markii la fiiriyay qof orod guriga kaga soo baxay uma eka wuxuu u egyahay qof asaga oo yani normal ka talaabsanaya dhiga camal ayay guriga ugaaga soo baxday markaas la yiri gabadha yari aabaheeda ay dabcan jooga habeen aabaheed aaway baa dhihiin soor waa idin ka soo ilaabay aabaheed habeenkaasi wuxuu lahaa meeting shaqo amase shirkada chocolate-ka u shaqeynay ayaa wixii bixinaysay ahayd jawaais marka xaflad yar oo company-ga uu ku shaqeeyo ayaa laga casuumay halkaas uu joogay ahayd isaga habeenkaas oo uu maqnaa oo kol markii da waxaan dhaceen oo booliska imaadeen kadib leey loo waxay saaso ku wareelay aabu ka maqnaa guriga kadib waxa la yiri hadaba how aan dhageysano koolkii iyo qofkii ugu horeeyay ay wacday koolka guriga isla markiiba waxay ka wacday saaxiibkeed cumar oo ay leedahay si wanaagsan ayay wax u dhaceen hada booliskii ayaa maqan ha cabsanin safe ayaan ahay taas point why poolisku markuu ninkii ajnabi ahay of course qadiyadan hayay uu u soo bandhigay waxyaabahaas oo dhan ayay yiraahdeen hadaba cumar iyo eric aan u wacno si aan u wareysano istijaabo uga qaadno sidii baa loogu wacay oo lagu yiri dowladdiin baahan yahay kaalaya qol ayaa loo sii diyaariyay oo kamerada iyo microphone loogu sii xiray waxaa lagu yiri qolkan gala markii of course police station-ka imaadeen qolkii ayaa la soo geliyay waxaa lagu yiri okay qof ayaa idin iman doona feel free ayaga markii ma u jeedin kamaradaha waa loo qariyay ahayn waxayba ka discuss gareynayaan maalinka gabadhaan Eric hooyadeed iyo aabaheed la duugi doono dharkay xiran doonaan dhar madow la xirtaa dadkan oo diinteen heesay dabcan dhar madow anaga laakiin ma umaleynay diinteen inay qabto in dhar madow la xirto almihim idinka isoo kala cadeyn doontiin tamam because waxa arkay wadamada carabaha ee ayaga muslimiin ee markii qofka inta dhar madow ay xirtaan I don't know why laakiin aniga Ethiopia ku soo koray dadka diinteen heesanin dhar madow ay xirtaan laakiin anaga muslimiin ahaanteena ma xirin jir marka qofna tacsin soo gasho marka diintu waxay ka qabtaa marka qof inta in dhar madow la xirto commenter kisk soo muujiyay dad xulama iyo aqli masha Allah garad dheer xeel xali in dheer garad ah ay daawadaan waana maasantiin walaashin baan iyo soo jahli bixiyay okay waxay ka sii discuss greenay inay ka wada hadlayeen dharka madow ee xiranay masuud oo xiran doona mise dhar iska normal oo xiran doona iyo wadamada aan u travel garayn doono mid ku ahaan doona ma USA ayaa ka bilaabayna mise Spain ayaa ka bilaabna taas oo dhan waxay u noqotay daliil qawi ah waxa intaas u dheera waxayba ka hadlayeen oo ma arkayse markii hooyaday iska ka qabaneysay aniga ayaa gadaal halkaas ayaan kaga dhuftay ahayd birta kadib ayaa dhulka kuugu dhacday markaasi saan kuugu fududay sida ay u dilaayeen ayayba ku qosqoslaayeen dabcan maba laga waalinbo kamaradaha meel kale laga fiirsanayay waa loo imaaday waa la garbaduuba loo qaaday kadib isla markiiba waxaa loo wareejiyay
قيبتا دبي باري عشا ايغو جيلكو كجرو بهيدي طبعا قبردي سو دفاع دو حو يري نو قبردي دير حدي اي سميسي حتى وعلاق عقلي بدي اونين كان اجنبي اياك عقلي بدي لكن قبردي دو وحاس ما سمين كرتو مستحيل اوكي دليلها كلا لسو بندق وحاوي ان قريقة اريده هيدا اما صداقة للجبنين ان من ديد قريقة لاغا قاعتة ايو ان قريقة وح عراب اه او لحدي اي سنجرين المهم لبدو ديبو اه وحا لو ديري دكتور نفسي اه وحان لو اغادي اني لبدو ديبو عقلي هو اي سليم تهي دكتور نفسي هو ليبو حو دي او ييري او تقرير كو كسو قري هدي لبدان قف كي وح هقاي او كي يعني ديل كان انو صورة قلو بلانكي سواتي قبدا اريك ايا كدن بيسي سداس ايا مركا لبدو ديبو مركا تاديدي لباتن كي مايا تاريخ دو محكمة دونتو وحي بلاباتي ديسمبر سيديدي لاباتنكي 2001 كي اي دم اي بلاباتي افري لاباتنكي ديسمبرنا والحكمية اريك وحالو حكمية او دي هوية دي ولالكيد ان لديلو قيبوين كقادتي او نينكو قريقة سوق لسي او هوية دي حتى حالكاس بركة قرفة سي او دو وقدي روكو او دعضو ولالكيد حتى ايضو اركيس نينكو او من دي دي قلقلين ايه وحالو حكمية لحية طبان سنو انك ستي اندر ايج اي اهاين لبدو دبا لكن لحية طبان سنو ايالو حكمية عمرنو حالو حكمية افر iyo 12 sano yaa 2 sano kaliya ayuu ka dambeeyay labadoodiiba jeelka hadda waxa soo baxay banaanka joogan 2011 kii Umar ayaa soo baxay 2012 kii Eric ayaa soo baxday Umar markuu soo baxayna of course shacabku raali galiyay laakiin raali galin maxay taraysa magac iyo hadda asaga laga bedelay aydana magac iyo laga bedelay waa weeba guursataa leeyahay hadda sida website-ku qoraayo oo hal baby ayaa u joogo هل كاسي كودا ما تقصي ديني مرر كان عمل وحال ودا عيستا أولاد قار إلهي نمسي بلا هدف ستا باري قبيان سو ما علم هذا ريالو إله أولاد باري هنو غريقو اللهم أمي يا رب أهو بنا قصة دان إذن عجيب سي حدا كيسي شير غري لايك سار رأيقا غني إيريب كومنتي أنا ولاشين هذا إنتان كو كل محيدين كي تقايا في أمان الله